سلطان محمد نور علي يا أقون يهن عبد الله يا وسعيد يا قرمد أباريد ودقدقة قارسيي قوبد كميدة قوبل كاسي تقدير أولا شيغين كتبا ليسيهين إسلامر كاسينا أي ساميين أبارا حوغن كتشرا سومالي لان وريها يا جماعة الفارح يا وربحنا مرتا سكوسا بصنو قصو دري مقالة برعو يا حارون تو قوبل كاسي تقدير iyadoo abaaraha ka jira Soomaaliland ay marayaan halkii ugu sareysay taariikhda kuwaasi oo xoolahi bulshada dhaqan jirtay iyo xayawaankii durjoogta haba laayay ayaa raashin gurmada loo qaybiyay dadka ku dhaqan tuulooyinka qabri gurad eel xume iyo tuulooyin kale oo ka tirsan gobolka Togdheer iyo Daadmadheed waxaana raashinka la gaarsiiyay tuulada qabri gurad ee gobolka Togdheer sharaxaad ka bixiyay Cabdullaahi Siciid Sultan Maxamed Nuur Cali iyo waliba mas-uuliyiinta deegaankaasi oo soo dhaweeyay halkan aan taaganahay waxa weeyaan tuulada loo yaqaan ana qabr gurad oo ku taala koonfurta ee gobolka Togdheer ee halkan waxaanu soo gaarsiinay xogay raashina oo nagu tala galay inay taakuleynta abaaraha ka mid ah ee marka raashinka baan halkan ku wareejinayna ilaahay dambigan ma korodan dambigan Allah dhaaf amin ee maxay kana xaqiiqay qaba Allah nasi inta waxa ay raacdaan maalintu waa maalin khamiis ah bisha waa laba saddex toban soo maaha maanta bisha la yiraahdo ay leedahay bisha la yiraahdo April la yiraahdo waxaan joognaa sida ninka hore Cabdullaahi uu sheegay qabri gurad baan joognaa raashin baanu keenay ilaa 100 qoys raashin kooda ku beegan waxaanay tahay hawlaha dhulka yaalana waxa wax ka taraya ma jiro waa wax uun aanu daa wixii karaan kayagu haa weeye waxaanu leenahay marka ummada muslimiinta iyo ummada kale ee yaani wax bixisaba wardadku waa liita wardadku waa liita xoolo way dhamaadeen jiro ummada ilaa ummada wixii haray hal badbaadin horta leenahay dawladda iyo dadka iyo maal qabeen iyo xigta iyo ehel mid kastaba ha noqday meeshan waxa ay tahay meelaha inta badan wixii soo baxa ay ku yar yihiin aan soo wada gaarin bay u baahan tahay ay u badan tahay haleeraha uu laga dhaaf dhaafo magacayga waxa la yiraahdaa Cabdi Cabdullaah Sheekh hadaan ahay anigoo ah gudoomiyaha magaalada Qafi Gurud marka hore ilaahay waxaanu baryayna abaarta iyo kulaylka iyo wixii yahay inuu naga soo jabiyo halkan waxa weeye Sultan Maxamed Nuur iyo Maxayn Cabdullaah iyo Siciid odayaashay ka mid yihiin iyo deeqdayna soo gaarsiiyeen marka hore ama waanu ka gudoonay raashinka 100 qoys raashkood raashku pooma oo daqiiq iyo sokor iyo bariis bari iyo saliid bari halkan waxaanu joognaa waqti gud yaa la yiraahdaa deegaanka Togdheer iyo ka mid tahay sidaa darteed baahidu iyo abaartu way haysaa mid weyn baa haysaa xagga alla kama badna kama adka ag bini aadmiga deenada noo yibi ee deeqaha na soo gaadhsiiyey deeqa laaleh waxaanu leenahay halkaa cidii ay la kaashadeen iyo inta na soo gaadhsiisana mahadnaq baanu u celiyay dhinaca kale Sultan Maxamed Nuur Cali ayaa mar kale faahfaahin ka bixiyay raashinkan ay geeyeen tuulada Eel Xume ee Oodweyne iyo waliba heerka ay marayso xaaladda abaareed waxaanu halkaasi ka jeediyay baaq ay la dhaana tuulada Eel Xume aanu joognaa raashin baan aanu keenay 100 qof qoys raashin gud baanu keenay anagoo oo raashin isku koobay sonkor iyo bariis iyo dalal iyo saliid shaqada waxaan joognaa meel aad qabri gurad waxaan siin barnaa dhowr tuulo way ka mid tahay meesha la yiraahdo ay lacad oo yoro iyo Cali Saahid iyo Ceeg dadka lugu ku marnay waa dad wada liita weey dadka xoolo way ka dhamaadeen waxaad moodaa Cali Xumeen uu leedanyay muuqaysay dadka muuqaysiyo ku xagaa jogay erkab eeg ma karimaysid nin walba waxa ka jirif muddo shaku yeesh biya la'aan iyo baad la'aan iyo sanbay suracay sidaa waxay tahay xumeey walaal Cali Xumeen waa leedantiinay dadka soo raaday idinka dhaamee ducaysta ilaahay ma hada baryo waxaan leeyahay dadku meel ay joogaan madax abaartu way fool xun tahay dadkuna waa liitaan dowladda Soomaaliland iyo wixii ehel uu dhulkaanu ka hadlayno ee dibadaha ku maqan iyo dadka kale wax la baxay ilaahay wax siiyay dadka hoos ah loo ogaado meelaha qaar xumo kale biyo waa laga helaya jiro baad ma yaalo dhulkaan shalay marnay biyana ma yaaliin baadna ma yaalo xoolo waa bakhti doofaarku waa bakhti wax walba bakhti weeye ummadaas in haddii aan sidaa wax laga qabanda dadka ku xiga waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cidii hawshaas soo qabatay ee dadka u soo hagaajisay markaas qof kastaba ha ahaadee ay jaamac Cabdullaahi waxaan joogaa saaka magaalada laga xume waxa la keenay raashin uu sida Sultan Maxamed Nuur Cali Ismaaciil iyo ciidan uu ka mid yahay waanu ka gudoomanay bariis
سونكور دقيق geesta kala taqulintan abaaraha ayaa la gaarsiiyay deegaanka Haaji Saalax Barcad iyo isku dhawayne Mahad Farax Kalsan TV magaalada Burco.